السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى صاحب دقائق أعمال بعد دنيا دي على الذي ذكر جبتان أولا كي سحيتني شعبيت بعد مرحب يا ديوار كنها جيم فلوب يهولك لهذا الموقع كي يكون بلا من ماشا معفل اليوم وقرأ كتاب حصول وآخرتا كبشر قيب تيسي لغا وحم آدي آدم هذه علية قف كستا وكاقي قاطي مقالكي وقدم بي كفل علية أو لايك سيئي كومنتين كسو بحيي سين شير قري يقف كستا قداوري aan aadi aad u mahsantiin waxa kale oo rabaa inaan soo dhaweeyo dad aadi aad u far badan xaqiiqatan oo ilaa 3400 kun qof oo nagu soo biiray wiiki ugu dambeeyay waxaan dilay aadi aad u mahsantiin channelkeena xaqiiqatan xawaare ayuu ku socdaa waad mahsantihiin aan allah ay sharfo kulli waxa idin ku jira xagga fitnesska waxa rajaynaynaa inaan adoon kara aad tartano la yiraado wariyada ya wajad yaalo ya anaga fitness adeer yara channelkaas aan loo joogo aamusa waxa ka sheekaynaysan ka sheekeyaa soo sada meesan hayn waan aamusa aragga kala dee adduunida kala weyn iska aamusna yaa channelka fitnesska waa kanaan faanta Soomaaliya marka waxa rajaynaa inaan caawisaan waan ku maasiin sidaa u caawinaysin waayo waxa arka garumaan calaan u sameeyna channelka thank you very much muqaalka ugu dambeeyay marka ka hadlo waxa likes is almost 1k waxa rajaynaa kana inuu 2k gaaro wadada ugu fiican ee ugu taageeri karto waxay tahay inaad muqaalkan like saartid waayo marka like saartid dad badan ayaa waxa lagu leeyahay wasab muuqaalka dad badan ayaa like siiyay bal daa wuxuu ka hadlayaa ninka markuu yimaado wuxuu arkayaa rag diyaarsan tartamayo nin xoog leh ayay haaji u dhamaatay ninkii saxdanay siciisa dibi dhala tuhurday gaasiya muuqaalka baad ku maasantiin kusoo dhawaadayaan hadal ku daalnay muuqaalkeena maantay kolay rab culus ayaa isku yimiday ma faananayo marka xalimooyinkii qosarka ka baxay hadaa aragtid adinka ayaa bisay anyway rag adiga tiin soo dhawaada walaas kaalay kaal yaray xag fitnesska allah sabato intaasna kaftar hayno ahaato muuqaalkeena marka aan gudagalno maantay rag adag ayaa yimiday ragii hore rag adag ayaa yimiday anaa idinahay war gebdho soo dhawaada soo dhawaada waxbaa laydin hayaa rag diyaarsan salmaan khaan iyo xaliima khaan bay baratay rag soomaaliyeedo hebelkaa qaan ka darande yaa faarax qaamil yiraa laydin soo wada soo dhawaada muuqaalkan kafeegii musoo qaata kolay waxa rajaynaa muqaalada banaana barrada meelaha ay soo qori doonaan anyway inoo gudbiyo muqaalkeena maanta lix muqaal lix waa ku shan gacanti farka ma ku dirsatay adiga anyway lix muqaal ayaan soo qaadan doonaa lixda muqaal sida caadan noo ahayd hadii aan ka badino muqaalku wuu dheeraanayaa mana rabnaa inuu ugu dheeraado marka aan ugu dagalno muqaalku horeeyo ay soo daawan oo macwiis leh ayaa soo galay horta aan idin weydiiyey macwiistan aad soo xirinaysaan makhaladaadkiin aad ku qarinaysaan anigu ma fahmin halayga daadi macwiista meesha busha minaa samaysa u timide iqallaynio laakiin waa iska daawana sagaal xabo ayuu meel la yimiday waa ka sii raftiis dadaal waa aan gudoon muqaalka labaad wallahi ilaa iyo failure ayuu iska lahaa ninkaas kolley sow ninkaasna wuxuu sameeyey konton nadiif ah kolley waa nin adag shaati guduud mar hore ayaa lasoo dhaafay marka rag adag ayaa yimiday aan arag muuqaal xigo waa saddexaad
بدك يا والله نداله بالله بويا ننكاس كونتون هي سد حيو سمي سمي إلى التحي وحي كدن بي وحب الله بي إنو سو وحي كدن بي وحب الله بي إنو خيانا قدرو حاف لي بحي رو بالله بي يعني حاف كدوا ربتشي كو سمينا أي مركا عديقا ما حقوا هنا كونتون هي سدح كل إلك حال سكوض هاي والي سبورينو يا رك أدقا يمي كونتون هي وحيك سيحق يالا سمينو يا عجيب مقاك حلو كاسنا صدني تضرب أيو سمي كلي استعانة وصدني تضرب وعربنا عليك وحالين هاي إنك صدني تضرب أيو سمي وعين عليك المركة وحالين هاي دي خروص وغاك حلو مقال كان تفتن ك وان كساريا صوب تام كساريا انت يعني كل شيء يا مركا يا كاس تفتن كوا كساريا نا صوب تام كساريا وحيت اسيد تم سد اركي سن كاس لويس لما اركينين وايو مو عندي وقفين معاونا تهذا كلا تشرود تفتن كوا حوا حين كامل ده عنك في عالم بس ودوه سي لو هو اركو هدي اشرود ده جيبي سين تفتن كم كتير قادني سيد اما يعني مقال كاجا مال حسابنا marka waad ku maasantaa walaalkay sida quraxda badan ay u soo qayb qaadatay ee tartanka inta uu socdo hadii aad angle dhameystirna ka soo duubatay oo yaana muqaalkaagu noqdo marka muqaal perfect iyo oo arkay tartanka qayb gali karo of course waan soo qaadanaya laakiin muqaal jirkaaga qayb ka mid ay maqan tahay ma ku soo diri karo tartanka iga raali ah aad iyo aad u maasantahay muqaal xiro inkas labaatan wixii ka dambeeyo busha piisa uu qaldan yahay waayo gacanta ma wada fidinayo markii hore inuu si sax ah ku bilaabay yacni gacanta uu fidinayay caadi haddana waa uu gelayay laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu xaaf ka dhigo so ninkaas waxaa leenahay labaatankaas nadiifa ayaan ku xisaabinaynaa waayo wixii ka dambeeyo waa daashay xaaf reeb ayaa bilowday xaaf reebna ma la xisaabinayo marka waad ku maasan tahay sida aad uga soo qayb qaadatay tartanka adigana marka sida wada arkaysaa tartanka waxa uu gaaminayo yarkan finaanada greenka wato green yaa musakara ka anyway waa arkaysaa yarkan kontra sida la sameeyay ayuu gaaminayo magaciisa ma aqaano horena waa u sheegay waxaan dhahay fadlan qofkii soo dira muuqaalka ha ku soo daro magacayga waa hebel tartanka ayaa ka qayb qaadanaya waa ay fududahay inaan magacaaga xasuusto laakiin magacaagana ma xasuusan marka waxaan ku leenahay isaga finaanad green ayaanu yareynaa kii horena shaati guud ahaan ku baxnay marka dhalinyartan marka waa u sheegay waxaan dhahay magaciina soo raaciya tartanka ka qayb qaadanaysaan si aan magaciina meesha uga sheego laakiin nasiib xumo weli ma aysan samayn sidii muuqaalka ay iska bilaabayaan marka finaanad guud iyo shaati guud iyo finaanad green waxaasaan ku yareynaa ilaa tartanka dhamaanayaane markuu ka dhammaadana finaanad guudintaan dhaamay finaanad green aan dib u raaci doonaa kadib ayaan siri doonaa ama ogaan doonaa muuqaalku soo diray instagramka anyway waad ku maasantahay daawashada muuqaalkan muuqaalka xigantaa kulmi doona party 3 waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo muuqaalkan si sheer garaya always wixii muuqaalka qaldan kumatigii igu sheega si aad muuqaalka horeba igu sheegaysay waad ku maasantihiin daawashada muuqaalkan tartanka xiga ayaa inoo ballana intaan muuqaalka bixin waxaan aadi rabaa oo sulo isniinta ayaan bixi doonaa
إن شاء الله فلوقي قرح بدنا نوصله عليك سعودي أرد دونا إسبوعين دعينا تايو الله يلا إيدلفت إذا مركا وحر جينا إنا فلوقي قرح بدنا نوصله دونتان تاتا كينا ونسي السعودان وتكون ماشي انت وحتى موقع الكن سيو نكس فيديو.